dawadaya haatan garabkayga waxa taagan boqor axmed iimaan warsame waa kugu soo dhaweynaya telefishinka sahan aad baan u dhowahay aad aad baad u mahadsantii makor waxaan doonaa xagga ka salaamo saaxiibkay hello aad baan u salaamayaa tvga sahan aad baan u salaamayaa shaqaalihiisina aad baan u salaamayaa waa tv ma ogtahay inta badan aanu ku xidhannahay wararka ayaga si gaara iska xilsaara sigiyo tvyada kaleba waxaad naga warantaa carwadan lagu soo bandhigay bugaagta iyo sida ay u socoto iyo waxay kaga duwantay sanadihii hore adiga boqor ahaan adeer wallaahi dee maalinba maalinta ka sii dameysa dadku tadawar bay gaadhaan oo wixii shalay la dhigay wax laga yaba waxa maanta la keeno caalamka oo dhan baynu la qabnaa meeshani aad bay imika u camiran tahay waxay ku dhiirigelisay dhallinyaro badan oo qooniyaanaa oo rag iyo dumarba leh inay ku dhiiradaan inay bugaa qortaan oo taariikh ay qoraan marka imika taariikhihii lumi jiray iyo adduu imika aniga boqortooyadeeda waad la yaabantihiine daadeer saan waxba kama garanayso tvgan waxba kama garanaysaan waxaad leedihi in odaygan xidhan hargaha iyo baalasha iyo eedhe muxuu ahaa adan waa hidiyo dhaqanka waa boqortooyadii hore ee waddankan geeska africa ka dalin jirtay ayaa waxaan xidhan jirtay maogtahay de boqortooyada ayadii ilan waa la isdhexdhexliyaayo kolba waa la iska qaadaya boqortooyadaas waa sida maaratay imika baasaboorka ingiriiska marka la bixinayo ee la siinay dadka ajaanibka waxaa lagu dhaariyaa boqoradda ayaa lagu dhaariyaa marka dadkii xagga joogin waxa lagu dhaarin jiray boqortooyadii hore markay wax qabtaan tin neexi tin caaro tin caas soo maad gara waa dhaartoodii ba ahayd moogta inkastoo dee dhaar iska jaahiliya ay ahayd oo ninku muslimaan nahay oo dhaarteenu ay tahay dhaarta ilaahay noo fasaxay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddana berigii hore waddankan boqortooyada haystuun inay daacad yihiin inayna cingalaabeen marka cingalaabkay ku rogeenna wataa weli soomaaliya waa ay waalatay ee saldhigan laaday boqortooyinkii horea habaaray marka laakiin aanaa u ducaynayo ka wakiilo boqortooyinkii hore ilaahay waddanka aynoo hagaajiyo ilaahay isaga casaawajale raxmaadka aynoo shubo colaadan iyo waxaan allah inaga dulqaado xukuumaddan aynu imika inoo talinaysan xaqaa laa garansiyo oo ha ogolaato ergooyinka oo ergooyinku dhexasho culimo wadda ka leeyihiin allah iska infaansiyo waanadi salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh axmedow buwaa keliya halkan laguma soo bandhigayin waxaa jira farshaxano kala duwanee lagu soo bandhigayay beeshaadina maadaama ay yihiin dad aada u farshaxana ma ku tala jirtaa sanadaha dambe inay farshaxankooda halkan ku soo bandhigaan ha insha allahu tacaala adigu halkii siyaasaddaanu ka yara marannahay siyaasadda haddaad ka marnaatidna xaggii dhaqaalaha aad ka yara marnaanaysaa waxaan la soo bandhigaynaa dhaqaale u baahan tahay hay-adihii iyo wixii dhaqaalaha wadaynaa eerboodyada iyo meelaha baa lagu afduubaya wasaaradaha oo dee jaanisbana looma siiyo markaan jaanis u helno wax ayd la yaabtaan ayaan idin soo bandhigi doonaa insha allahu tacaala oo tiraahdaan warmadad waxaan sameeya yaa waddanka idinla deganaa idin ku noolaa yaa waxaan inta badan wax laga yaabaa inaad meelaha kaliya kasoo qaataan afrikaanka ay waxaas iyo laakiin asliga anagu waxaan nahay dadkii hidaawlaha u dhashay ma ogtahay farsamada insha allahu tacaala wax ashqaraaraya sanadka sanadkiisa aan soo bandhigi doonaa insha allah.